السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل ونكسن ميل الباجوك تاني يسيكستو أنولا سعوتان كسور دوادا برنامج كوبان وان وهل دون حالده ودن بيه ودن كإثيوبيا يدقال لذي ما انتا كدعي غار كمي ده ديغان داي كمورن سيهن قومي ده أم حاردا إيا تكريغا ومالميه ودن بيه بهوب أرورسي إيا إسديارين دنعيا دا كلادوان أي إسديارين أيين waxaa gelinkii dambe ee shalay laga bilaabo jiray xiisad dagaal oo ka taagneyd qaar kamida magaalooyinka ugu waaweyn ee ay haysteen ciidamada deegaanka Amharada oo taageero ka helay kuwa dawladda federaalka wadanka Ethiopia ciidamada deegaanada Tigrayga ayaa gelinkii dambe shalay soo ruqaansaday waxayna qarka u fariisteen amaba ay kor fariisteen magaalada Almata oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn أول هرانا كتير سنيد أما إلى أي حد ما ملهان دجان كتكريجا بالصدق على ذي هالكاسي كدعي أي لو رجان أم حارضو خرين أيوش جنجرين عين ديه جرين أنجا أيه نلاقو حوجي مجال داسية ذا دجال داسي ما أنت ما أي سنجرين ديك بدن أو كداتي إن كست أو أي جرين عيد مكل دوان أو أي صوب دجان deegaanada Tigrayga ama xoogagga Tigrayga ee TDF sidoo kale too waxay sheegeen deegaanka Amharada in iyaguna ay dhankooda dagaaladaasi aysan wax badan ka jirin balse ay ka soo baxeen deegaanadaasi qodobada kale ee aan ka hadli doono waxa iyadana ka mid noqon doona wadamada reer galbeedka gaar ahaan wadanka Mareykanka oo iyaguna si weyn uga hadlay dagaalada halkaasi ka soo cusboonaaday iyo xiisada ka taagan gabagabada barnaamijka heshiiska wadamada Ethiopia iyo Ruushka ay kala saxdeen ee dhinaca militariga ayaan iyadana eegi doona qodobadaas iyo kuwa kale oo faafsan ayaan halkan idinku soo gudbin doona inta ka horeysa waxaan idinku codsanaynaa inaad ku soo dhawaataan muuqaalkan iyo channelka sidoo kale tan subscribe noo saartaan siina share gareysaan wixii farriimiya aragtiyana halka hoose ayaad noogu reebi kartaan dhamaantiin mar kale soo dhawaada saaxiibay wadanka Ethiopia xiisad ayaa ka taagan taasi oo mudooyinkii u dambeeyayna ka sii dareysay marka la fiiriyo in xoogagga TPLF ay dib u soo laba kaclayeen qaar kamida magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanada Tigrayga ayaa waxa ka socday maalmihii la soo dhaafay guluf culaadeed oo ay doonayeen inay ku qabsadaan qaar kamida deegaanada ka maqan oo ay sheegeen in ay gacanta ku hayeen xoogagga deegaanka Amharada xoogga deegaanka Amharada ayaa iyaguna dhankooda dhiirigelin kala duwan waday waxaana jiray ciidamo ay ku soo daadgureynayeen magaalooyinka ay sheeganayeen in ay iyagu leeyeen balse horay ay uga qabsadeen xoogagga TPLF ayaa gelinkii dambe ee shalay too kadib soo kor fariisatay muddo ay soo ruqaansanayeen magaalooyinka waaweyn ee Almata iyo Tigray iyo kuwa kale oo ay ku sugnaayeen xoogagga Amharadu balse kadib markii ay la kulmeen culayskaasi soo dulfulay ayay halkaas isaga baxeen xoogga TPLF waxay soo bandhigeen ciidamo kala duwan oo ay sheegeen in ay ka qabsadeen deegaanada Amharada sidoo kale waxa la soo bandhigay muuqaalada iyo sawirro kala duwan oo la xiriiray ciidamada deegaanka Amharada oo halkaas isaga baxaya dibna ugu noqonaya deegaanadooda dawladda federaalka Ethiopia ayaa iyaduna saacado ka hor waxa ay soo bandhigtay ciidamo military ah oo ay sheegeen inay saraakiil hore ciidamada ka tirsan ahaayeen kuwaasi oo horay uga garab dagaalamayay TPLF balse la sheegay maanta dagaaladii dhacay in lagu qabtay dawladda federaalka Ethiopia wali si rasmi ah ugama aysan hadlin arrintan sidoo kale too xoogagga Amharada ayaa iyaguna dhankooda si weyn uga hadlay arrintan waxaana ugu horeeya xisbiga Apen oo kamid ah xisbiyada ugu waaweyn deegaanka Amharada sidoo kale tan xisbi xaq jir ah kana soo horjeeda Abiy Ahmed waxayna sheegeen in jabka ciidamadooda soo gaaray iyo deegaanada Amharada ee la wareegay ay ka dambeysay siyaasadda dawladda federaalka Ethiopia iyo Abiy Ahmed waxa ay sheegeen in ay ciidamadoodu halkaasi kaga soo baxeen siyaasadda dawladda federaalka oo sheegtay in ay halkaasi isaga soo baxaan waxay sidoo kale ku eedeynayaan dawladda federaalka iyo raiisul wasaare Abiy Ahmed in ay ka dambeeyeen in TPLF oo horay loo jabiyay ay soo laba kaclayso waxaana ku eedeeyay dawladda in arrimahaas oo dhan iyo in dadkooda shacabka la waxyeelay deegaanadoodana la wareego ay dawladda federaalka ka dambayso sidoo kale too xisbiyada kale too ee deegaanka Amharada sida Azema oo isagu raiisul wasaare Abiy Ahmed si weyn u taageera iyo kuwa kale too maamulka deegaanka Amharada ayaa dhamaantood waxa loogu yeeray in ay ka qayb qaataan dagaalkan hogaamiyaha ama madaxweynaha deegaanka Amharada ayaa waxa uu dhankiisa guud ahaan shacabka wadanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Amharada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka cid kastana waxa ay kaga qayb qaadan karto hadii ay dhaqaale noqoto xoog iyo wax kasta in loo diyaar garoobo difaaca deegaanada Amharada marka la fiiriyo xaaladu waa ay ka sii daraysaa waxayna arintani dhinaca dawladda federaalka culays hor la ku soo kordhinaysa TPLF sidoo kale to deegaanka Amharadana waa mid taalamid ah oo culays ayaa iyaga laftooda fuulaya kaasi oo ay adag tahay in ay iska dulqaadaan maadaama ayna hadda Ethiopia ay tahay nafta orod bay kugu aaminta oo cid walba iyadoo ay isku mashquulsan tahay dawladda federaalka Ethiopia waxay codsanaysaa dhammaan dagaaladaasi in la joojiyo maadaama iyadu xabad joojintii ugu horeysay ay ku dhaqaaqday dawladda Mareykanka ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay dagaalada halkaasii ka socda waxa kale oo ka hadlay midowga Yurub oo labaduba ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin dagaal dhinacyadaasi dhaxmara iyo waliba argoosi dhibaato Ethiopia markale u horseeda iyagoo sidoo kale tan soo saaray war ay ku sheegeen inay cunaqabatayna saari doonaan qaar kamida madaxda dawladda federaalka Ethiopia iyo guud ahaan saraakiishaasi dadka shacabka ah deegaanada kala duwan ku sugan dhibaatooyinku ay soo gaareen loo gaarsiyo adeeg bini'aadamtinimo maadaama oo deegaanada Amharada iyo waliba qaar kamida iyo deegaanada Tigray laga soo sheegay baahiyo kala duwan waxa sidoo kale to arintan ka hadlay midowga Yurub oo iyaguna sheegay inaynan sax ahayn dagaalo mar kale to halkaasii ka qarxay dhibaatada oo la sii horiyo dawladda federaalka Ethiopia iyadu arintan hadda guul ayay u tahay maadaama ay isku falaasheen laba dhinac oo aad u awood badan marka la fiiriyo oo midna ay ku awood badan yihiin dhinaca wadaniyada iyo sidoo kale to tira ahaan oo qoomiyada Amharadu 22 milyan ay yihiin waxa ka soo horjeeda Tigray oo 2 milyan ah laakiin 27 sano Ethiopia maamulayay aaminsan cid joojin karta in aysan jirin taasi waxay guul u tahay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dhinac marka laga fiiriyo oo inta iyagu isu jeedaan ka faa'iideysan kara arrimahaas iyaga sidoo kale to Tigray dhibaato weyn ayay arintani u soo kordhinaysaa waxayna tahay in ciidamada federaalka Ethiopia iyo Eritrea horey u jabiyeen dagaalka hortale ee ay maanta qaadeen uusan iyaga dani ugu jirin cidda ay dagaalka ku qaadeen cid tira ahaan aad uga badan oo 3 jeer iyo ka badan ku soo laalaamaysa ay tahay inkastoo afayeenka TPLF gatajo riida uu sheegay in aysan wadnaa iskaga celiyaan lahayn ciidamada Amharadu maanta shalay ayuu hadalkaasi sii sheegay maanta markay dagaaladana dhaceen waxa uu sheegay waxay sheegayeen inuu soo baxay oo aysan jirin cid ciidamadooda hor istaagi karta waxa uu sheegay in ay iyagu go'aan iyo wax saxa ku dagaalamayaan laakiin Amharo aysan lahayn wadno ay iskaga celiso guud ahaan arimahani waxa ay ku soo aadayaan xilli ay sii kordhayso xiisadda gudaha wadanka Ethiopia oo dhinacyo kala duwan xambaarsan marka la fiiriyo waxay xiisaddan imanaysaa Abiy Ahmed oo 95% doorashada Ethiopia ku guuleystay waxay xiisaddan imanaysaa Abiy Ahmed oo dhawaan la filayo in dib loogu doorto 5 sano ee soo socota hogaanka wadanka Ethiopia waxay xiisaddan imanaysaa iyadoo maalmihii la soo dhaafay arinta biyo xireenka wabiga Niil dawladda Ethiopia ay guul siyaasadeed oo aad u weyn oo dhinaca arrimaha dibadda ay ka soo hoysay kadib markii golaha ammaanku uu soo diiday dalabkii dawladaha Masar iyo Sudan waxa kale oo ay arintani imanaysaa iyada oo marka si loo fiiriyo xaaladda guud ee Ethiopia saaran iyo culaysyadii kala duwanaa ee dhinaca dibadda kaga imanaya ay ka dageen isku soo wada duduubay dawladda federaalka Ethiopia waxa ay maalintii shalay ta ahayd heshiis militari la gashay dawladda Ruushka oo iyaduna dawlad aad u awood badan marka la fiiriyo dhinaca ciidamada hubka noocyadiisa kala duwan soo saarta horay dawladda federaalka Ethiopia meelaha ay hubka ugu badan ka hesho ayay ahayd haddana arintaas iyada ah waa ay sii xoogaysatay oo heshiis ayay wada gaareen waxayna imanaysaa arintaasi iyadoo mudooyinka u dambeeyay uu jiray xansi ah in Abiy Ahmed uu ka wareejin doono dhinaca xiriirka dawladda Ethiopia iyo Mareykanka oo aad u wanaagsanaan jiray mudooyinkii hore iyo 27 sano ee TPLF xukunka haysay ama xisbiga EPRDF ee TPLF hogaanka u hayeen balse maalmihii la soo dhaafay ay socotay in wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo ay xifaltamaan wadanka Mareykanka oo xiriir wanaagsan la leeyahay dhammaan marka la fiiriyo arimahani waxaad moodaa in waji kale oo cusub xaaladda Ethiopia ay u yeeli doonaan si wararka ugu dambeeya aad u heshaan ku xirnaada halkan hadii guul la saamaco tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo